waxaan soo qaatay maahmaah Soomaaliyeed oo ah wuxuu yiri ninkii madax iraa ku dheer maanta uu ku dheer yahay ninkii miinaadka akhriyana masalo ku dheer yahay ninkii geel mug weyn ku dheerna magacuu ku dheer yahay ninka mug weyn ku dheer marsi ilaa subaga laga lulaa waxaa laga yaabaa dhallinyaradan meelaha jooga dhan marsiga inayna aqoonin markaas marsi uu ku dheer yahay ninka ari mug weyn ku dheerna marti uu ku dheer yahay waxbar noo geeya ari neefka qalanay waay marka waa isbedela adduunkii ninkii arilaahay waa ninka baajilaha ninkii lo'lahahayna waa ninka masarka haysta ninkii oo geelahayna waa ditooraa ninka haysta soo ma adduunka saasuu isku bedelay war waxaan aqoon lahayn maxay taraayaan marka ninka magaca leh waa hebel ditooraa dabal ditooraa haysta waa magaca magaca waa mid la baxsaday haddii aadan baxsan oo brofesor jeneraal heblow aadan baxsan magacaadi arkii madoobaaya gaabnaaya meelahan taagnay muxuu ahay